waan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xogaal hadahan oo kale ayaad ka dhageysataan radio Hargeysa waxaanu ku soo qaadanaa qodobo xisa badan iyo suugaanta qaybta ka ahayd gar hayeen ka besho gaadiid hayna ho guri lagu min qaadiyo goobtaad ku deelay qodobkan koowaad waxaan dhageystayaal ku soo qaadan doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahin Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay siyaasadda shaqo abuurka qaranka oo ay dhawaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ansixiyeen waxaana hadaladiisii ka mid ahaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ansixiyay siyaasadda shaqo abuurka qaranka oo muddooyinkii u dambeeyay ay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoysku ay mashquul ku ahayd diyaarinteeda iyo la tashiga dadweynaha iyo cid kasta oo daneeya ka ah arrimaha shaqo abuurka qaranka siyaasadaasi golaha wasiiradu ansixiyeen waa siyaasad lagu hagi doono dhammaan dadaalada shaqo abuur ee dalka ka socda sidaynu ognahay shaqo abuurku waa arrin ay dad fara badan ama hay'ado fara badan oo kala duwan oo dalkeenna uu leeyahay ay runtii ka wada shaqeynayaan waa arrin ka dhaxaysa hay'adaha dowladda shirkadaha gaarka loo leeyahay ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba ururada iyo xidhiidhada shaqaalaha dalkeenna ka jira dhammaan ka dhaxaysa ujeeddada markaa siyaasadan golaha wasiiradu ay ansixiyeen ay leedahay waxa weeye si dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee ka shaqeynaya arrimaha shaqo abuurka qaranka loo hagi lahaa looguna hagi lahaa shaqo abuur habboon oo bulshadeena runtii ka saaraya xaaladaha dhaqaale ay ku sugan yihiin maadaama muhiim tahay in waddankeena shaqo abuur badan la sameeyo si dhalinyarta faraha badan leh ee dalka ku nool ee shaqo la'aanta haysata ay shaqo u helaan waa lagama maarmaan in la isku dubarido la hago isla markaana meel loo jiheeyo dhammaan dadaalada shaqo abuur dalkeena ka socda siyaasadani waa siyaasad runtii xoogga saaraysa isla markaana si cad u qeexaysa meelaha shaqo abuurka u badan ee dalku laga samayn karo waa siyaasad dhiirigelinaysa horumarinta beeraha xoolaha iyo kalluumeysiga oo wasaaradda iyo qaranku ay u arkayaan inay yihiin sektorada shaqo abuurka u badan samayn kara waddankeena dhaqaalihiisa iyo kobociisa nololeedba qaalin weyn runtii ka qaadanaya siyaasaddu waa siyaasad aad u saaraysa focuska ama ku wajahan kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay maadaama aynu ognahay in shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ganacsiyada dadkeena muwaadiniinta ay leeyihiin ama ay abuurayaan inay yihiin kuwo kaalin badan ka qaadanaya shaqo abuurka sida maanta beddelkeena ka socota oo sharaa'ig fara badan oo gaar loo leeyahay ay shaqo abuur runtii badan sameynayaan dowladduna runtii ay ku ammaanayso muwaadin kasta iyo shirkad kasta oo dalka shaqo abuur ka sameysa siyaasaddu waa siyaasad ku aadan sidii loo heli lahaa loo dhiirigelin lahaa in dhalinyarta waddanku ay hesho waxbarasho tayo leh iyo tababaro xirfadooda iyo kartidooda aqooneed kor loogu qaadayo si fursadaha shaqaalenimo
ee dadka ajaanibka ah ee xirfadaha gaarka ah leh dadka dalka ay ka hayaan si ay iyagu u qabsadaan. Siyaasadani waa siyaasad runtii dhiiri gelinaysa horumarinta halabuurka iyo tiknoolajiyadda oo runtii wasaaradda iyo dowladda iyo xukuumadda guud ahaanba ay aaminsan tahay in halabuurka ganacsiga iyo isticmaalka tiknoolajiyaddu ay yihiin iyagana meelaha shaqo abuurka runtii badan laga samayn karo. Siyaasaddu waa siyaasad dhiiri gelinaysa maalgelinta dadka qurba jooga ah ee muwaadiniinta reer Soomaaliland ee dalalka dibadda ku maqan ee dalka ku soo laabanaya oo iyagana fursadaha ay abuurayaan iyo sharaa'iga waddanka ay keenayaan runtii ay kaalin weyn ka qaadato shaqo abuurka. Siyaasadani waa siyaasad xoogga saaraysa in qarankan lagama maarmaan ay tahay in dadka naafada ah iyo dadka nugul in shaqada iyo shaqaalahaba ay qayb ay ka noqdaan. Siyaasaddu waxay dhiirigelinaysaa dadka xanuunada aan laga bogsanayn la nool, sida dadka qaba xanuunada HIV AIDS-ka oo kale, in laga ilaaliyo takoorka oo fursadaha shaqo iyo waxla wixii shaqo ee soo baxa inay kaalintooda runtii qaataan. Siyaasaddu waxay awoodda saaraysaa ay ka shaqaynaysaa kobcinta helitaanka xogta shaqada iyo shaqaalaha fursadaha jira sidii dadkeena runtii loola wadaagi lahaa. Siyaasadani waa siyaasad runtii garowsanaysa in abuurista shaqada iyo shaqaaluhu iyo muwaadiniintu inay shaqo helaan siyaasad runtii garwaaqsan inay tahay horseedka in bulshadeennu ay hesho dhaqaale noloshooda runtii kobciya, dhaqaalaha noloshooda runtii kobcinaya oo isaguna kaalin weyn ka qaadanaya runtii kobaca dhaqaalaha qarankeenna uu leeyahay. Waa siyaasad runtii muhiimad weyn leh oo shaqo abuurka dalka ka socda iyo dadaalada socda oo dhan u jihaynaysa sektorada iyo goobaha shaqo abuur runtii badan ee samayn kara. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dhammaan daneeyayaasha kala duwanaa ee siyaasadda nagala shaqeeyay, hadday noqoto muwaadiniinta, hadday noqoto hay-adaha sharciga xeerarka iyo shuruucda dalka haga, hadday noqoto hay-adihii gacanta ka geysta dhaqaale ahaan ee siyaasaddan runtii diyaar garowdo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa xubnaha golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxda qaranka dhammaantood oo runtii kaalin ka qaatay sidii siyaasaddaasi ay meelmar u noqon lahayd. Wasaaraduna waxay hadda ka shaqayn doontaa sidii siyaasadda loo hirgelin lahaa, islamarkaana ujeedooyinkii iyo hadafyadii ay siyaasaddu lahayd qarankeenna markaa u gaari lahaa. Dhinaca kale, haddiin hore ugu soo socona dhegeystayaal, xubnahan idinku talagalay barnaamijkeenan xuquuqal komishanka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa shir ay ku yeesheen xaruntooda. Waxa ay kaga hadleen qorshaha istaraatiijiyadeed ee 3 sano ee soo socda ee hay-adda maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda maamul wanaaga Dayib Aadan Xaaji Cali oo ugu horeynba sharaxay bal kulankan iyo waxa lagaga hadlayo maanta. Shirkeenan amba hawlqabadkeenan noo socday muddada 2 cisho lagu falanqeynayay amba lagu eegayay strategy plan-kii 3 sanadood amba qorshe hawleedkii 3 sanadood ee commission-ka maamul wanaaga oo maanta aan ku xuri doonaa dii la yiraahdo. Runtii 2 cisho noo socday muhiimad weyn bay noo lahaa. 2 workshop bal qaban doonaa oo ku saabsanaa strategy plan-ka. Mid waa kan maanta 2 cisho noo socday oo waa kay dadka gudaha amba internal stakeholders-ka ee xafiiska ku shaqeynaya shaqada ay looga baahan yahay inay kasoo qayb galaan. 3 bilood buu noo socday qorshahani. Runtii ka labaadna wax noqon doona sidii ay sheegeen agaasimo waxyaha iga horreeyay kaanu gudbin doono dadka external stakeholders-ka amba dadka in wada shaqeynta dhow leenahay oo isaguna noqon doono foundation workshop-ka ugu dambeeya aynu ku ansixin doono 3 sanadood. Commission-ku wuxuu qaranka ku xilsaaran yahay toosinta hannaanka maamul wanaaga iyo kasoo talabixinta habka lagu toosinayo. Commission-ku wuxuu kaloo qaranka ku xilsaaran yahay ilaalinta muxuu ahaayey hantida, takrifalkeeda, awooddeeda, dhammaan mas-uuliyadiisa ka mid ah runtii waajibaadkiisa. Strategy plan-kan wuxuu noqon doonaa strategic plan-kii ugu ballaarnaa commission-kana sameeyo. Sidoo kale waxaan filayaa noqonaya strategic plan-ka ugu weyn ee qaranka laga sameeyo maadaama uu yahay commission-ku qaybta accountability-ga la xisaabtanka cidda madaxweynaha ku xigta.
xisaabinaysa amba eegaysa maamulka dawladda sida uu dhacayo cid eegaysa inta commission maamulka runtii waxa noqday qorshaha howlad ka saddex sano ah ee ugu ballan la sameeyo waxa filay qorshaha howladkaas waxyeelo badan oo muhiimad u xambaarsan yahay gudaha ku soo aragnay waana dadka dawladda badbaadiga doona hadii la yiraahdo wuxuu noogu baahay marka sanadka soo socda ee 2022 dabaqadiisii buu noogu baahay sanadkan ku jirno 2022 activity kamid ah runtii ku jirno waanaga sanadkan baa ku wadno isaga kamid aha in la sameeyo kamid ahayd oo waana walwal plan ka dhashay kamid aha waxaan filayaa strategy plan kamid ka hadlayno ama qorshayaal kan sida xasanay muuqaalka uu sameyn doono markay ma kuma dhameystirmo in laga dareemi doono qaranka si guud marka fikirka ku soo darsateen iyo muxuu hayaa ra'yigiina maanta waxaanu muhiimada badan siinay xagga hadalka iyo participation-kii waxba xarseen shaqaalaha taasna waxa ay dadku ka dhex muuqdaan qof kasta reegiisa ku daro sidoo kale waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda maamul wanaaga maxamuud ismaaciil oo sharaxay muhiimada ay qaranka u leedahay in la sameeyo istaraatiijiyad ku dhisan hadafka saddex sano ee soo socda waxaan u mahadcelinayaa khabiirka halkan inooga bilaabay sharci casharka istaraatiijiga baranka sida fiican inoogu sharaxay ee sida fiican aan fahanay shaqaalaha waxaan aan ka codsanaynaa ama inuga baahanahay inay duruusta ka faa'iideystaan si ay uga faa'iideeyaan commission-ka dhowdo gabagabadiina waxaa ka hadlay axmed ducaale oo ka tirsan golaha wakiilada jamhuuriyadda somaliland oo sharaxay muhiimadda ay leedahay istaraatiijiyadda saddex sano inaynu falanqayno ka wada tashano qorshayaasha ama howlaha ay qabsanayso hay-adda maamul wanaaga iyo ka hortagga musuqmaasuqa waxaynu u diyaarinaynaa haddii ilaahay ka dhigoon u diyaar garoobanay inu howlihii hay-addan lahayd aynu sii diyaarino saddex sano soo socota iyadoo sanadkan uu ku jiro howlaheennaasi waxay u qaybsan yihiin saddexdaas waxa weeye marka hore inaynu helo information macluumaad ilaa kasoo bilaabmaya markii hay-adda la curiyo ama la bilaabay ilaa min yoomina hada waxay noogu xigaa halkanay maanta joogto halkay maraysaa siday tahay xaalkuna siduu yahay waxaynu markaa haddana urinaa oo aynu diyaarinaa waqtiga soo socda maxaynu qaban doonaa inagoo ka duulina oo ka shidaal qaadanayna taariikhda ay soo lahayd ee soo martay iyo casharadii aan ka soo baranay muddadii jirtay waa tay dhegeystayaal hore aynu ku sii soconnay barnaamijkeenna xog ogaal ah kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay gobolka Awdal ayaa lagu qabtay caasimadda Borama ee xarunta gobolka Awdal kulankan lagaga hadlayay saameynta xanuunka COVID-19 ku yeeshay gobolka ayaa ugu horeyn waxa ka hadlay xogayaha dawladda hoose ee degmada Borama Xasan Yuusuf Riraash iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal waxaan meelaha dhaqaalaha ka helayay oo saameeyay dawladda hoose waxay sameysaa sharciga sharciga inta badan waxa sameystaa ama dhul iibsada dadkii dibadda jooga waxa ku dhacay inuu ognaho lacagahi ma jirin gudaha oo kale jaadkii oo kale imanay waa la joojay kulli saamaynta dhaqaale ee wixii soo galay waxa ka darnaaday in qof walba xataa uu saameeyo ardayda iyo macallimiinta la fasaxay oo kale waxa laga yaabaa iyo anagoo kale in kharash adanaad galayso sababta qofkii waxa la yidhi muxuu ahaayey iyadoo dakhligiiba lagu yar yahay inaad danaad qabanayso wax badan oo kharash ah waa inaad wacyigelinta baan sameynaynay waxaan sameynaynay inaan meelo u dhisno oo kale waxaan dhisnay muxuu ahaa meeshii lagu xanaaneynayay qofka uu ku dhaco ayaan khibeen ku sameynay dhakhtarka weyn xataa aaskan ka qayb qaadanayay oo qofka uu ku dhacay la aasayo waxa loo dilayay cagafta waxyaabo badan baa loo qabanayay xataa shiki buu keeno waxa laga yaabaa kii cagafto kale aad ugu soo gala maro inuu qofku shiki yiraahdo waad soo aastee cagafta dhanka kale iga dhig markaa saameyn badan buu nagu yeeshay uu shikigaas ku jiro kharashkan uu ku jiraayo qofkii macallinkii soo shaqaysanayay markay iskuulkii laga xiray haddana waa inuu iibsadaa taybii gacmihii baalkii wejiga wixii kharash shaqsiyan u galaya haddana kii xaafad u galaya halkuu dhaqaale kaba heli lahaa muxuu galay dhaqaale la'aan iyo kharash uu sii galay kulli muxuu ahay saameyn weyn buu nagu yeeshay waa la iskuwada ogyahay caalamka oo dhan sidaa jeekay imika sheegay waxaan wadnaa imika iskuulada marka dib loo furayo suuliyaasha baan u samaynaynaa waxaan u samaynaayo kale meelihii lagu fadaxanayay iskuul walba oo loogu talagalay
kale muxuu ahaayeen siiradaha kale halkan wax lagu qalo habeen kasta waa la meeli jiray adu badan kiyaan la meeli laakiin mar walba laga warhayay habeen maalin kamid oo kale waxa la sameeyay in alaabti oo dhan macal hilibkii talaga guray tayr iyo jaafee lagu meelay iyo duwan lagu talagalay waxaasu dhan dowladdoos waxay ilaalinaysay si uuna xanuun kariin sii faafin si uuna usii gudbin si uuna bulshada kale u gaarin ilaahay markaa inaga badbaadiyey yaan uga mahad celinaynaa kulley wax kastoo yimaaday wuxuu u baahan yahay inaa wax laga barto cashir inoo noqdo sababtoo ah waxaan xusuustaa gabayga allahu naxariisay macalinkaygii gaariye haddii guga kuu kordhaa gabo mooyaane garaad kuu kordhin waayo ilan wax ma dhaantid geed bay noqonaysaa waa inaan sanadkan dhaweytay dhibaatadaa dhacday kow waa inaynu ku noqonnaa xagga alleh ilaahay baa wax walba inaga dulqaadi karaa nimco kasta iyo nusqaan kastoo timaadaba inaan allabariga badino ayaa muhiima marka insha allah saameyntiisii waxaan leeyahay waxaan ilaahay weydiisanaa inuu ilaahay saa inaga dulqaado markaan ku soo noqdo saameynta uu ku yeeshay gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska si guud wax loodhan karaa oo meeshii ugu ballaadhnayd ee uu taabto xanuunkaasi annagoona ka diyaar garoobin annagoona dee emergency-gaas ama dhibaatada degdega ah qorshe guud oo aynay oolin waxaa dhacday inaa hal mar la xidho tiro ka badan 300,000 oo arday oo dugsiyada hoose dhexe iyo sare dhigta iyo tiro 30,000 oo arday ah oo jaamacadaha dhigta in albaabada hal mar loo laabo taas waxay ku tusaysaa saameynta guud ee uu ku yeeshay markaa inaan xanuunkaasi ka gobol ahaan gobolka awdal waxaynu ognahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hoyga waxbarashada dhaa si gaar ah haddaad u eegta degmada Buurama anu waxaan ku tirmaa waa meel madarasada ama gelinka horeeg ama gelinka dambeeg dhammaan waxaa lagu socdaa ama waxbarasho arday tegaysa iyo macalin wax dhigaya dhammaanteed goobihii waxbarashadu ha ka bilaabmaan waxaa dhaa qalinqabadka ama KG-ga ilaa jaamacad oo qolada kelihaatay waxaati u hoggaansantay oo tiro la odhan karo 70,000 oo arday inay waxbarashadii halkaa ku beelaan waxbarashadaasi ama saameyntaasi albaabada loo xidho waxaa kaloo ku xidhnaa tiro 6,000 oo macalin ah oo iyaguna noloshooda ay ku xidhnayd dhigista waxbarashada waxaa ka soo baxa waxaa kaloo saameyn ku yeelatay dhammaan danyartii dugsiyada hor fadhiisanaysay oo markaa noogna jira 1,100 qof ah ayagana markaa ay saameyn ku yeelato waxaa kaloo saameyn ku yeelatay dhammaan dugsiyada sare oo kale waxaa jira ilaaliyaal iyo waxaa jirta markaa dumar markaa nadiifiya oo ku xidhnaa ama ku jirin mushaarka dowladda laakiin ka heliya dugsiga waxaa ka soo baxa taa laftigeega tiro 500 qof ah ayay saameyn iyadna ku yeelatay waxaa kaloo saameyn ku yeelatay inay macalimiinta qaarkood markay 15 bilood xidhnaatay inay nolosha maarayn kari waayeen qaarkood qoysaskii markaa ay u rareen inay baadiyaha markaa geeyaan marka haddaan si guud u eego waxaa la odhan karaa meelaha ugu badan ee taabatay ay saameynta ku yeelatay waxay ahayd meelaha waxbarashada iyo masaajidada marka hadaba taasi dhacday ka wasaarad ahaan maxaan markastoo dhibaato timaado maxaa xala waxaanu cashir ka barannay inay maanta diyaar yihiin dhammaan cashirada dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sareba in la duubo oo ay ka baxaysay barnaamij la yidhaahdo ka bara hawada TV-ga qaranka iyo raadiyo Hargeysaba laga fidinayay waa ta keentay de maxaa xala ardaygii guriga joogi maayo gaar ahaan gulibana waxa waqtiga wax la dhigayay waxa 8:00 subaxnimo ilaa 12:00 barka si ilmihii ilaa iskuulkii markaan ka fasaxnay haddii dibadda lagu sii daayo deefidintii iyo badqabkii ubadkan la raadinay weli way taagan tahay si uu guriga ugu nagaado ayaa waxay wasaaraddu qaadatay inay sameyso barnaamijka ah ka bara hawada waxaa kaloo barnaamijka iyaguna sameeyay dhammaan jaamacado waxay waxbarashada ku dhigayeen waxa dhaa online oo ah in casharka macallinku ka bixin karo guriga ardayguna markaa halkaa uu ka dhigan karo waxaa kaloo ay wasaaraddu qaadatay waxa dhaa habraacyo iminka welibana qorshuhu socdo oon dhammaystirnay gaar ahaan iminka daylan tiro 5 bilood ah ayay fasaxayeen waxbarashadu markay gaab gasho in baaga ugu badan ka soo baxa waxay waxa farabata tirada ardayda ee waxbarashada ka tigta haddii ardaygii 6 bilood oo gaab u helo tay ahaan hoos buu dhici waxbarashadu inuu luus gareeyay iman karta oo waxyaabo badan ka yimaadaan
waa ta keentay iyadoona xanuunkii weli dhammaan siday wasaaradda caafimaadku ka dhawaajtay dunidana laga dhawaajiyey isagoo xanuunkii jiray dugsiyadii lagu noqdo laakiin waxa u dejisan habraac guud oo la raacayo ah gaar ahaan galaaska inteebaa dhigan karta haddii galaaska uu lixdan arday dhiganayeen maanta waxaa loogu talagalay inay soddon arday oo kale aatay fadhiistaan inta mitir labadii kursi inay isku jiraan hal mitir oo kale fogaanshihii iyo inaa dhammaan dugsiyada anoo aada uga mahad celinayaa dowladda hoose mashruuca JBLG-ga in dugsiyada magaalada ee dowliga ah ay u sameeyaan meelihii farxalka musquulihii la dhammaystiro oo taasina ay ka qayb qaadanayso xagga nadaafadda waxay wasaaraddu kale intaa u xidhnaa dugsiyada ay ka faa'iidaysatay inay samayso waxa la yidhaahdo sad degsiimooyin somalilan imise degsiimo ayay leedahay imisaa waxbarasho u baahan in 620 meelood oo waxbarasho u baahan la sameeyo intii ay dugsiyadu xidhnaayeen 620-ka 120 ka mid a gobolka awda layihiin 120-kaana sidii fidinta waxbarashada loo gaadhsiin lahaa iminkaba qorsheega la galo in aada uga mahad celinayo hay-adda Save the Children oo mashruucyada ugu ballaadhan ama tirada ugu badan ee dugsiyada nagala qayb qaadata marka waxaan odhan lahaa uun insha allah intaas waa intay wasaaradda la timid waxaa kaloo sanadkan nagu dhacay inaan itixaankii shahaadiga laftigiisa ay u dhigno dee hab ka duwan si una xanuunkiina u fidin oo wendhay lagu qaado 10 maado dhammaan ardayda kalena itixaanka la qiimeeyo xafiiska itixaamaadka qaranku uu qiimeeyo inuga mahad celinayo sidoo kalena waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka awdar doctor mustafa muumin oo sharaxay saameynta uu gobolka ku yeeshay xanuunka covid-19 meel laga helo ama adres ha noqoto ama maxaa la hawlka meel ay ka qabanayaan ha noqotee inay systemka ku jiraan intiina badanna waad aragteen wasaaraddu waxay qorsheheeda ku sabgaraysay in online qofku maxaayeedi uu buuxiyo informationkii soo dhan si hadhow marka loogu baahdo halkaa markaa laga helo taasina kulley way socotaa intiina badanna waxaan jeclaan lahaa kulley fulintin caafimaadku sidiisaba waa fulintin inta badan ee bulshada waxaan u sheegnay waxay aaminsan inuu kala duwan yahay laakiin xaqiiqda waxa ninka gudaha ku jira xanuunkan inuu dhib badan keenay inuu dadka dilaa ku yahay dadka inta aanu asiibin inta faamiligooga una dhibaato ku keenin inta una cid ka dirin ma aaminsana kobiya laakiin qofku wuxuu aaminayay marka qof ka mida faamiliga oo dadka faamiliga ugu jecel yahay marka uu asiibo ee qofkaasi xanuunkaas ugu dhintay la yidhaahdo maalintaasi aaminaadiisu bilaabaysa marka inaad inaguna aynan noqonin kuwaas laakiin wax jira oo runtii dhibaatadeeda leh oo ka hortag mudan inaad runtii u aragtaan ayaan nagula dardaari lahaa qorshaha wasaaraddana qayb inaad ka tihiin maanta iyo beriba runtii waa lagii sheegayaa ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka awdal maxamed axmed caalintiin baro ayaa ka hadlay kulankaasi isagoo sharaxay saameynta uu ku yeeshay iyo sababaha lagaga bixi karo ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday laa yukallifu llahu nafsan illaa wusaha baa la yidhi ilaahay nafna culay iskagama dhigo ama ma saaro waxaan taalkeed ahayn waxaana kari karin innaga intay taalkeedna ahayd ayuunbaa horta covid-19 kanu ilaahay noogu talagalay dee maraykan waa ogtiin 200,000 maraya dhimashadiisa innagana safmarun buu inugu noqday ilaahay herga buu inooga dhigay waa deeb uu raxmaanku ina siiyey ilaahay bay nagu mahadnaqaynaa waxaad moodaa in ducadeenni masaajida ay ino taagnay inaga aqbalay qofka islaamkana inuu qadarka rumaysnaadaa arkaanimaadka inay ka mid tahay waynu ku wada xukumanay dhimasho wax la yidhaaha si laakiin qofba sababun buu dhimanayaa ilaahay sababta noocan uu inaga fududeeyo unbaynu ilaahay baryaynay dadaal badanna waynu samaynay awdal gaar ahaan boorame waxaa la dhawaa magaalada aqoonta aqoontana iyo qofka dee jaahilkiina ma sinna markaa kolay qayb weyn bay ka qaadatay iyadoo xuduudo badan oo meelaha ugu khatarta badan ay ku taallo boorame haddana inay ka badbaado waxaa muhiimadda koowaad aynu siinaynaa inay aqoonta dadku darteed ayna badbaadisay dhallinyarada hawshan soo abaabushay waxa ay maskaxdeena dib ugu soo celiyeen
war maxaa aynu bal hagaagsan karaaye baalkii weli buu teginay maxaynu hagaagsan karaa inaga qabiyaa inaynu dadaalkiina korinaa loo baahan yahay inaynu nadaafadda magaaladeenna iyo iskuulladeenna iyo cusbitaaladeenna iyo guryaheennaba ilaalino haddaanu intaa ka soo baxno waxaa la yeelay wuxuu COVID-19 la yeelayaa ma jiro kii dhimanaya waa qadarka melagii baa galay amba gaalo shil gaalo ku dhiman lahaa ama isagoo kufu wadnu istaagi lahaa saacad baa loo dhintaa cudur si laakiin looma dhinto waa inaan yaqiintu inaga xumaanin oonay taasu baqay la gelin sida ay noo ognahay inaanu dhimanayno waa inaynu ku dhiiranaan inaynu kana ka nabadgelayno dadka qaar baa laga yaabay intuu harab ku dhaco naxdinta intuu islaa bahalkaa kugu dhacay in khalkhalba ku dhaco iimaankaa taa inaga badbaadinaya waynu ladannahay waxaanu jecel lahay inaynu wax kastoo inagu yimaada aynu doodaasoo kale ka samayno laynoo soo qabanqaabiyo waar muxuu ina yeelay maxaynu kaga gudbi karaa inaga dhiman gobolkeenna wax badan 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 baa ka maqan sidaynu u doonan lahay si aqoonaysan u hanoqoto gobollada aan ka soo shaqeeyey waxa yaalla iyo waxaa ogol yaalla aada bay u kala duwan yihiin markaa wixii awgal inaga maqnaa waan dareensanahay anugu diyaar waxaan u ahay inaan inla qayliyo ma dhibsanayo in la qayliyo si laakiin sidaynu u qaylinaynaa si xaqa oo aqoon lehna noqoto allah u naxariista xaaji cabdiwaraa baa wuxuu yihi beri baa la yidhi xeel baa la jibiyey xeel baa la jibiyey wuxuu yihi waa inuu naxsimada iska daaye xeerka la jibiyey hortu yaa samaystay ninuu maalinta anfacayaa samaystay marka adigu haddaanu ku anfacaynin ma xeel baa beri la jibiyey awowyaasheen sameeyeen wax macnaa inoo samayn mayso dee adigu maanta mid ku anfacaya samayso maxaa kaa kaa galay inaynu wixina anfacaya haddaa la ydhaha inagoo awdala inagoo boorama ah war maxayna anfacaya waxaya waxaya waxaasa anfacaya taa dadaalka inaynu saarnaa ayaa anaga ila tahay ciddii taa ku shaqaynaysana oon ku wada shaqaynaynaa ama qaylo ha noqoto ama wafdi la dira ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto diyaar baanahay waa salaamantiin aada baan idinku mahadnaqayaa dhallinyarada aada baan usoo dhoweynayaa dhallinyaradasi laakiin deg deg yar baa ku jira midigii kacaankii aanu ahayn waxaa loodhan jiray dhallinyaradu waa mustaqbalka beritoole waxaad moodaa inaanay berriba sugaynayn mustaqbalka maanta doonayaan waana degdeginaan idinle ma foga waayo qof mar hadduu 56 ka gaadho waa ofrow adduunyadoo dhan beeshan bay gelisaa innaga se laakiin weli maynaan gaadhin inshaa allah wuu dhowyo mustaqbalkiiniye idinna kii beritoole ahaan lahaa maanta ha ka dhigina waa salaamantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gabagabadii dhegaystayaal ayaynu soo gaadhnay waxaanu idinku dhaafaynaa heesta gurya samo iyo codkii macaanaa ee khaliif cismaan cabdi sayid khaliifa waa farsamadii maxamed amiin cabdi heeqani iyo aniga oo khadar nuux yuunisa intaan dib u kulmi doono barnaamijka kan xiga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kabesho gadid hayina ho guri lagu min qadiyo goobtaad ku deelay gar hayin kabesho gadid hayina ho guri lagu min qaadiyo goobtaad ku deelay geedi naqa
هدي أي قهيران يدينا قهار هدي أي قهيران عوسكي قبنودو دباديدنا رادقو عوسكي قبنودو دباديدنا رادقو جمعكو ميالي جمعكو ميالي يا ديت كسور راو هجيب لي صوت هذا يا ديت كسور راو هجيب لي صوت هذا واجد عنا لنور يا سما هلا غفرو واجد عنا لنور يا سما هلا غفرو غاردي هاوين كاي سو جيلي هوغان او قرقر سيغا كو غوسي هبكا غوري غلو رارو غاردي هاوين كاي سو جيلي هوغان او غرغر سيغا كو غوسي هبكا غوري غلو رارو غرغر ريو رارو چيلي غر كدفر كبالا دا غرغر غر كدفر كبالا دا دبا جلس كعين بي عين بي وقري المها او المها او دبا جلس كعين بي عين بي وقري المها او المها او جبل كيو شرع هذا صار جبل كيو شرع هذا صار يا ديت كسور راو هجيب لي صوت هذا يا ديت كسور راو هجيب لي صوت هذا واجد عنا يا سما هلا غفرو واجد عنا يا سما هلا غفرو عدي بربار تاي جد لاغو هيان شو غور صبح شرمادا غورا غمرتي دحي غود عدي بربار تاي جد لاغو هيان شو غور صبح شرمادا غورا غمرتي دحي
magala abarrosin adanga tislowadin amagala abarrosin adanga tislowadin وقلن قلعوبة قلعوبة الضمالين قالنا قالنا وقلن قلعوبة قلعوبة الضمالين قالنا قالنا وررق بيودة وررق بيودة قاديت كسور راو هجيب لي صوت هذا قاديت كسور راو هجيب لي صوت هذا واجد عانا يا سماه الله غفرو واجد عانا يا سماه الله غفرو واجد عانا يا سماه الله غفرو واجد عانا سما الله غفور واجد عالمي.